waxaan rabaa farole dulmi badan uu sameeyay inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo farole horta waqtigii uu muxuu ahaa fariisaha meel ayaa la gaaray dastuurkan uu ku waashay oo haddana ilaahay ka qabtay maxaa yeelay inuu guddoomiye uu noqdo ayay ahayd aniga farole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkanku meelgaarka laga shaqeynayay ummadda soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladaha uu leeyahy oo dhan inuu asugu sabab ka yahay anigaana ka markhaati dastuur soomaaliyeed ee la diyaarinayo asna dastuur puntland u diyaarinayo waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii waddanku kala bixi lahaa oo dastuur la-aan lahaan lahaa in loo tanaasulo tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay puntland qof aan lahayn ma jirto anigaan idla hadlayo qof iga puntland garaysan ma jirto waa dalkayga waa dadkayga waa waddanka meelahan ugu jecelba ka mid tahay laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yidhaahdo farole wuxuu yiri aniga iyo cumar cabdirashiid ayaa gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan bal fiiri wuxuu dadka soomaaliyeed u sheegaa waxaasa heshiisa si fiican u dhegaysto wuxuu yiri aniga iyo cumar cabdirashiid ayaa gaalkacyo haddaa xamar maa ogow gaalkacyo ku kala seexannay in 125 deeqda soomaaliyeed la siiyo puntland waxaas soo kama khaldan dabcan waxbaa ka khaldan cumar cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyay horta lama yaqaan kolley xamar ma keenin kolley wasaaradda waxbarashadu ma arkin waa wax niman reer puntland isla ah ay xagga iskugu sheegeen kolley ani saasan u fasirta maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado cumar cabdirashiidaa yiri 25 aad leedahay farole waa lagu xariifayay markaas laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaa noocaasaa loola shaqeeya say ila tahay maxaa yeelay cumar cabdirashiid xamar u keeni lahaa dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey laakiin kolley oday qoorta midi uga haayo oo reer puntland ayuu iskaga reebaa isaan qiyaasahay wuxuu sheegay been badan oo ay ka mid tahay nin ka shaqeeyo runtina lafdhabar u ah waxbarashada puntland oo hadda sidaan maqlay markaan warkiisa maqlay kadib laygu sheegay inuu ka helay adam smith shaqo ka helay oo EU-da u shaqeeyo ayuu yiri wasaaraddaa kaxaysatay fiiri masabidaadda iyo ummadda fidnada u dhex dhigaayo odagaa 80 jirka soomaalida waxay tiraahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya hadduu rabo inuu puntland role model u noqdo oo astaan lagu daysado ou noqdo si kaba u dhaqmi lahaa reer puntland waxa aad tahay ujeedaan hal qof oo kugu daysanaysan ma jirto ummadda beenta iyo fidnada iyo dulumka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso cumri baa joogtahay ayaa fiican haddii waxbarashada soomaaliya iyo ta puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin wax barbaariya gurigaagay ka muuqan lahayd guriga adiga aad leedahay ee reer farole ay ka muuqan lahayd wiilkaagu intuu soo istaago reer hiiraan uma abaal sheegteen ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirinay ogooyad xaqabta waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas marka haddii aad tacliinta soomaaliyeed iyo abowga soomaaliyeed role model aad u noqon lahayd horta meeshaas ayay kaaga halowday sheekadu waxaad joogtaa waqtigii aad fariisan lahayd meel inta aad joogtay oo aad puntland madaxda u ahayd ummadda soomaaliyeed kadeeday
markii reer Puntland iska ka qabteen ma aadan fariisan ninka la yiraahdo cadweli gaas hal maalin kaama nasan hal maalin shaqo kaa qaba waay haddana waxaa afduub ku haysaa kamaanta joogo adeer waxaan kugu waaninayaa ummadda soomaaliyeed iyo Puntland ha ka nastaan waqti cumri bilisaada joogtaa meel fariiso ummadda ka fariiso intaas faroole ayaan uu nastaxayn lahaa mar haddaa intaa iraahdo waxaan jeclahay ummadda soomaaliyeed meel kasta joogo in ra'yigooda ay ku biiriyaan kaalmeeyaan ardada iyo waalidiinta soomaaliyeed ee reer Puntland in xukuumadda Puntland ilaahay garowsiiyo waxa dowga ah imtixaankan ay ogolaadaan in la galo waa mahadsantihiin.